بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد waxaan rabaa halkan aan kusoo gudbiyo maanso kooban oo magaceeda la yiraahdo maqalkiina fura. maansadan ujeedkeedu wuxuu yahay ama dulucda ay ku fadhidaa waxay tahay in aan badbaadsano dalkeena, inaan ka talino aayaha mustaqbalkeena, inaan badbaadsano dalkeena oo maanta raba inuu ku noqdo mugdigii aan shalay ka soo baxnay. sidaad ka wada warqabtaan dhammaantiin waxaa soo ifbaxday in la yiri mooshin waxa laga geeyay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada mooshinka keenay waa laba qolo oo iska soo horjeeda. haddaan nahay dhalinyarada anigu aan ka mid ahay ama ummadda Soomaaliyeed waxaanu raacsanahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ku yimid dareenkayga oo aanu ku keenay dareenkayga. xildhibaanada mooshinka keenayna waxay raacsan yihiin ama ay gacanta ku hayaan dana shisheeye iyagoo u adeegaya siyaasiyiin gaar ah. sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa dagaalkan bilaabmay intii awoodeenna ah aynu ka qayb qaadano. markaan leeyahay dagaalka aan ka qayb qaadanay macnaheedu ma aha inaan qoryo qaadano ama aynu hub qaadano oo aynu dagaalano, laakiin anigu hal abuur baan ahay. hal abuurkayga waan ugu hiilinayaa in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu shaqadiisa sii wato iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre. qof kasta oo hibo iyo hal abuur lehna waxaa looga baahan yahay inuu taageero oo maanta garab istaago. sidaa daraaddeed maansadan oo aan magaceeda u bixiyey maqalkiina fura saacad ka horna curatay baan rabaa inaan idinla wadaago idinkuna aad ila dhuuxdaan. waxay u bilaabmaysaa sida tan: maansada baryahan maskaxdaydu way ka mashquushay oo maan curin hubkan ku mushaaxaye maantana bulshooy mooraalka iyo maqalkiina fura. rag murqaansan oo burbur maagan baa doonaya mar kale meeshaan ka nimi inaan milicsanoon dib u socod muhdee maqalkiina fura. rag mirqaansan oo maal iyo adduun musuq doonaya wada mooshin uu shisheeyaha maldahan maal gelinaye maqalkiina fura. rag mirqaansan oo mindiyaha wataa maandeeq hashii dilla maagan oo doonaya mar kale mugdi inaan galle bulsho yahay maxaa maanta nala gudboon. maansada waxaan ku afmeerayaa ninka mooshinkiyo meermeer wadow dalku waa mid qura. ninka mooshinkiyo meermeer wadow dalku waa mid qura. maalintii kastaba ninka miidhiyaha ka maaclaynaye malabsiga bartow waxa aan mulkinay hoggaan muuqdo oo musuq maasuq necab. hoggaan muuqdo oo musuq maasuq necab. mideeyaha dalkiyo madaalaha annasan kama maaranee waan mahadinaa mowlaha ilaah. mideeye waa maxamed cabdullaahi farmaajo, madaalena waa xasan cali khayre. mideeyaha dalkiyo madaalaha annasan kama maaranee waan mahadinaa mowlaha ilaah. ama mooshin wada ama eedo madhan malmaluuqa oo miidhiya la taga mawjadaha socdee musuq iyo xalaal kala miirayaa mas-uulkay qabtaan alluunbaa u maqan. mawjadaha socdee musuq iyo xalaal kala miirayaa mas-uulkay qabtaan alluunbaa u maqan. maansadan waxaan rabaa inaan intaas uun ujeedkeeda iyo fariinteeda aan kusoo gebagabeeyo. sida aan ku ballannay waa inaynu ka qayb qaadano taageeridda dowladdeenna, sababtoo ah maanta ayaynu aragnaa ifafaalo dowladeed iyo qurux dowladeed. annaga waxaanu ka mid nahay dadkii ku dhashay burburka kadib. sidaa darteed waa inaynu u dagaalanaa sidii aynu u heli lahayn dowlad cagaheeda ku taagan. intaas ayaan idinkaga baxayaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.